baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa ay kaga doodeen badeecadaha la keeno gudaha waddanka Soomaaliya iyo sharciga isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha Faaduma Cabdullaahi. Kalfadhigii labaad kulankiisii 12aad oo mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa maanta ajendihiisu ahaa soo jeedinta golaha ee joojinta soo dhoofinta badeecooyinka dalka laga heli karo iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyadka isgaarsiinta dalka ka doodista nuxurka warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo markii dambe dib loo dhigay ka doodista warbixinta guddiga doorashooyinka. Waxaase si aada loo falanqeeyay isla markaana doodooda lagu dheeraaday joojinta badeecooyinka dalka laga heli karo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa isweydaarsanayay doodaha joojinta dhoofinta badeecooyinka dalka laga helo iyo sidoo kale hindisa sharciyadka isgaarsiinta dalka. In Soomaaliya laga joojiyo in loo soo dhoofiyo cuntooyinka iyo badeecadaha laga heli karo dalkeenna ama ganacsatadeenna iyo beeraleydeenna ay soo saari karaan. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka baarlamaanka Soomaaliya sharciyeeyo in Soomaaliya laga joojiyo badeecooyinka iyo cuntooyinka dalka gudihiisa ka soo baxa. In dalka Soomaaliya laga joojiyo in loo soo dhoofiyo alaabooyinka iyo badeecadaha laga heli karo dalka ama ay soo saari karaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay. Baarlamaankeena iyo xukuumadda maanta jirtaa ma hirgelin kartaa waxyaabaha in laga fikiro loo baahan yahay? Siinkan dheer wixii ka xaggaa annaga ma xakunno, intana dirmoole ma xakunno. Waxaan xakunnaa waa gobolkan Banaadir iyo dekedda yare meeshaan oo ganacsatada ay wax ugu soo degaan. Intaasaan xakunnahay, intaas meela cadaadis xooggan oo aan dalkoo dhan u niyoonayn inaan la xakunnaa ayaan saarnaa. Mudane guddoomiye xildhibaan maareeye walaalkay khayr allah siiyo wuxuu sheegay in cusbada ay tahay muxuu ahaaye waxyaabaha in la joojiyo loo baahan yahay dalka ay ka baxdo oo laga helo dalkeenna. Waa sax, cusbada la keenay waa ognahay waa cusbo daqiiqa, waa cusbad warshad soo martay, waa cusbad quality control soo martay, waa warshad la muxuu ahaay laga fikiray dadka cunaya inayna waxa ku noqon. Haddii asagaas cusbo meel ku ogyahay oo warshadaysan, anigu meel kuma ogi. Waxaa kaloo jirta galleyda iyo digirta. Dalka waa la socotiin, abaar baa ka jirta, digirta iyo galleyda xoolahana waa la siiyaa, ogaada dadka kaliya ma cuna. Malloorka kasoo dega barbare ee xamarku imaanayo $20 ayaa looda u gudnaa. Looda xamar joogta meel ugu talagalnayna cunaqabatayn saarna. Looda xamar cunaqabatayn in la saaro xamar xaqow nagu leeyahay, annagana xaqan ku leenahay in cunaqabatayn xamar keliya ku kooban la saaro saxma. Cuntada dalagga dalka baxa waa la wada yaqaanaa. Dalaggiina wuxuu curyaamay waxa la keenayo, ummadiina waxay ka shaqaysan weyday waxa noocaasa. Marka dadkeenna kuwa ganacsatada ahina damaaci ayay leeyihiin. Dadka oo yacni mudan nolosha bini aadam ku noolaadana waxay leeyihiin in loo dhimriyo. Taasna waxaa laga rabaa mas-uuliyadda dadka hayaa inay ka fikiraan. Annaga marka waxaan nahay dadkii baarlamaankii shacabka soo doortay, waxaan rabaa waxay shacabka dhibaya inaan ka hadalno dhinac walbaba. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka kalfadhiga baarlamaanka soo xiray. Arrimaha laga hadlay waa sax, waaqici lahaadana waa wax meesha ku jira waaye oo haddii cidiini kartaba mama jirto taas. Marka guddigii juhd badan uu soo geliyey waa ku mahadsanyahay, shaqo fiican uu soo qabtay, meel fiican uu keenay. Kuwii horena waan ogeyn, shuruucdii horena soo wadayna dee hoolkan saana u fadhino waan ognahay, kama aanaan maqneyn dad hadda oo xog ogaal ahayna ma nihi. Laakiin keliya waxa ay ku fiican tahay in wixii siiqooyin iyo wixii aragti ah in adinkana soo jeedinta la soo jeediyey waa idin qorantaan oo malaynayaa. Mar labaad insha allah wasaaraddana waa saarki doontiin haduulaha yiraahdo, inta dhammaan insha allah waan saxintiina fadhigaan fadhiga xigo oo
هند الشرعيات كان محمد ما عندهم أنصحنا من مانينا إن شاء الله عبد الله ينادو مركا واحدة بهم جيران وأنا مع سنتين من الشركة مع المحتمل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاطمة عبد الله هذا كل سنتين في مقدشو.